maayarkii meel ku xoyanka barasab ku xoyanka ana ku simaa gobolka xogayaha degmada xogayaha gobolka mas-uuliyiinta jaamacadda xildhibaanada bada saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaanu kaliya meesha isku nimi waxaa weeye hambalyo iyo mahadnaq waxaan u mahadnaqayaa aan u hambalyeynayaa xildhibaanada aamina sida kartida leh ay uga hawlgashay inay golaheeda ku qanciso in calanka soomaaliya laga taago degmadaas isla markaana ay ugu qanciso in degmada burco iyo tower hamlet la mideeyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kale u mahadnaqayaa maayorka degmada tower hamlet iyo afartiisa ku-xigeen iyo cabinetkiisa dhan waan u mahadnaqayaa waxaana u rajaynaya insha allahu tacaala horumar inay iyaguna gaadhaan